الله الرحمن الرحيم aad iyo aad baad mahadsantihiin TV Gobjoog ee halkan waxaan ka cadeynaynaa arin aad social media ugu jirto ahayd in ururada bulshada rayidka ee la kulmaanta madaxweynaha ay madaxweynaha ku yiraahdeen waxaan dooneynaa qof iyo cod in la galo ee anaga ma aan oran anaga aragteen waxay ahayd oon marnay maamul goboleedyada madaxdooda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhamaan waxay ahayd aragtideenu oo halkan aan nimid aragti goona ma wadano mana nihin dad ayagu jaangooyinay siyaasadda siyaasadda waxaa jaangooyinay dadka hadda yimid haddii dee qof iyo cod dhici karto hadda ay taaganta ama ay dee oo shaqeyn micnaha ay caadi u shaqeyn lahayn dee guddoomiyaha sheegtay in micnaha aysan xilli ku qaban karin oo xilli dheera uu soo baxay hadda halkan waxaa loo joogana waa arrimin laga arrimanayo doorashada soomaaliya 2022 halkan waxaa ummadda isugu keenan oo arrintaas annagu waxaan madaxweynaha ku nidhi waxaan taageersanahay inaad heshiisaan oo idinka rabnaa labo inaad idinka tigi dhuusan mareeba idinkoon heshiin iyo waxaad ku heshiisaan inaan idinkula shaqeyno arrinta muhiimadda waa intaas laakiin annagu option gooni ah ama nooc gooni ah oon hadda taageersanaa male haddana waxay taagan tahay hal la heshiiyo oo dadka soomaaliyeed yaan la gelin gaab oo xukuumad la-aan ah ama xilli kala guur oo dhibaato iyo dood iyo mucaaradad iyo qalafsanaan iyo aragti kala duwanaansho inay timaado oo halkaas ay dhib soomaaliya uga timaado ayadoo jiraan cuduro dhaqaale xumo iyo xuduruufo amni dhammaan intaasba marka insha allah anaga hawsheen waa intaas haddana waxaan ugu baaqaynaa in madaxda halkan joogta ay heshiiyaan kana heshiiyaan doorashada xilligeedana aysan dhaadif ku dhacdo aad u mahadsantiin.